أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calansiida media waa galabnimada jumcaha khodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah ciidamada aad u farabadan oo gabi ahaanba qabsaday ama isku hareereeyay ee garoonka aadan cad magaalada muqdisho iyo turkish airline oo gabi ahaanba maanta baaqatay kadib markii la ogaaday inuu soo raacay dhagar qabe fahad yasin haaji daahir hase ahaatee ciidamada naba sugid ahay ayaa isku hareereeyay garoonka aadan cad waxaa maanta baaqday dulimaadidii ay diyaaradda turkish airline ku iman lahayd magaalada muqdisho caasimada soomaaliya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay in diyaaradda ay maanta baaqato iyadoo ku hakatay dalkaasi jabuuti dhagar qabe faad yaasin xaaji daahir ayaa laga doon doonayaa markii uu soo dego garoonka aadan cadde in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan ciidamo ka amar qaato ra-iisul wasaare roble garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa waxaa saaka lagu arkayay ciidamo badan oo ka tirsan nabadsugidda waxayna taa keentay shaki ku aadan in diyaaradda turkish airline uu saaran yahay agaasimihii xilka laga qaaday ee dhagar qabaha ahaa faad yaasin xaaji daahir kaasoo ay dacwad ka taallo maxkamadda ciidamada qalabka sida warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay saraakiisha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa sheegaya in shirkadda turkish airline ay ka cabsatay inuu qalalaase ka dhasho duulimaadkeeda maanta oo la rumaysan yahay inuu saaran yahay dhagar qabe fahad yaasin xaaji daahir garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray ciidamo kale oo loo malaynayo inay kasoo horjeedaan in fahad yaasin uu yimaado muqdisho taasoo cabsi ku abuurtay shirkadda turkish airline iyo gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya garoonka aadan cadde sababta diyaaradda turkiga ugu hakatay garoonka jabuuti ayaa lagu sheegay qalalaase laga cabsi qabo inuu garoonka ka dhaco markii maamulka shirkadda turkiga iyagana ogaadeen ciidanka soo galay gudaha garoonka diyaaradda aadan cadde islamarkaasina waxa ay doonayaan markii uu soo dego fahad yaasin in gebi ahaanba diyaaradda ay kala soo degaan sida ay ogaatay calansiida meediya fahad yaasin xaaji daahir ayaa qorsheynaya inuu soo raaco diyaaradda qatar airways oo gelinka dambe ee maanta imaanaysa magaalada muqdisho fahad yaasin ayaa la sheegay inuu maanta muqdisho u imaanayo si uu berri uga qayb galo shir la qorsheynayo inuu yeesho golaha amniga qaranka taasoo lagu sheegay in lagu soo bandhigayo kiiska ikraan tahliil horey ayuu u shaaciyay madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo laakiin cid aqoonsatay ma jirto shirka uu ku dhawaaqay farmaajo si kastaba ha ahaatee ciidamo aad u xooggan ayaa la wareegay garoonka aadan cadde magaalada muqdisho diyaaraddii turkigana gebi ahaanba waa ay baaqatay oo waa ay ka cabsatay waxayna ku degtay garoonka caalamiga ah ee dalkaasi jabuuti dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo qoraal wadajir ay ka soo saaray khilaafka farmaajo iyo rooble iyo kiiska lagu muransan yahay madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee soomaaliya ayaa warmurtiyeed wadajir ahi ka soo saaray khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya puntland koonfur galbeed ee jubbaland galmudug iyo hirshabeelle madaxweyne saciid cabdulaahi dani madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor iyo madaxweyne cali guudlaabe xuseen ayaa waxay khadka teleefoonka uga wada hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka uu marayo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay-adaha federaalka soomaaliya oo ah midda aan u adeegeyn danta qaranka horseedi karana xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka soomaaliya ee xilliga kala guurka ahi sidaa daraaddeed madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda kow in dhammaan wixii khilaafaad ahi lagu xaliyo tubta wadahadalka lana joojiyo qoraallada sii fogaynaya xal u helista khilaafka sidoo kale la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku meelgaarka ahi ee dowladda federaalk soomaaliya laba in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horay u gaareen madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah 17-dii Sebtembar 27-dii May iyo 22-dii Agoosto lana sii xoojiyo wada shaqaynta guulaha lagu gaaray ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah ee lagu fududaynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka saddex in xaaladda baaritaanka kiiska ikraan tahliil faarax loo maro hannaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax bannaynayo hay-adaha ku shaqa leh afar madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka ee labada heer in ay waajibaadkooda u gudaan si waafaqsan habraacyadii doorashadii ee la saxiixay 22-dii Agoosto shan madaxweynayaashu waxay ummadda soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ahay oo qof kasta ay ku qanci kara lix madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan in ay dedejiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka dalka todobo ugu dambayntii madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan
magaala da garawe kow illa baatanka illa saddex illa baataka september laba kuni kow illa baatanka si ay uga arrin sadaan dar dar gelinta qabsoomida doore shoyinka iya guud ahaan xala da dalka. Sikasta baha aate sidi laga filayay madaxda maamul gobaleedi da dalka qar ayya gibi ahaan baka waeqday in ay garab siyaan reyza lozaare Mohamed Hussein Roble hasa aate shanta madaxweyna waxa ay kuhi shiyen in ay miiska wada hadalka iskugu keenan farmaajo Roble iya dammaan inta ay qusayso dowlad nimada dalka. Fadlan aragtidaada ku aadan khilaafka farmaajo iyo Roble iyo dalka halka u socdo WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqdo cod noogu soo dir adigoo ku soo koobaya 3 daqiiqo oo kaliya adigoona mowduuc kale aad galeynin waa mahadsantihiin taageerayaasha calansida media. Fadlan dib u daaw wararkeeni hore ee calansida media. Xog xasaasi ah wararka naga soo gaaraya filaa Soomaaliya ayaa sheegaya in gabi ahaanba ciidamada Amni Soomaaliya halkaasi buux dhaafiyeen isla markaasina ay doonayaan in ay wardiyeeyaan madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya filaa Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay buux dhaafiyeen ciidamo ka socda kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika Amni Soomaaliya ciidamadaani oo isugu jira booliis iyo militariga ayaa ku sugan gudaha filaa Soomaaliya iyadoo sidoo kale ay la socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan AU waxaana ka mid ah wakiilka Amni Soomaaliya. ciidamada ayaa dhaqaaqyo xoog leh ka wada madaxtooyada waxaana lagu soo warramayaa in la kala dhex dhigay labada xafiis ee kala ah kan farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble maadaama laga yaabay in halkaasi ay ka dhacdo gacan ka hadal taliska Amni Soomaaliya ayaa ka warsugaya beesha caalamka gaar ahaan dowladda Mareykanka taa oo la filayo inay soo saarto go'aanno lagu taageerayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xalay ayuu qoraal dheer soo saaray isla markaasina u jawaabay dhagta dhiigga ayuu u daray madaxweynaha kursiga madax maray isla markaasina ku waashay qoraallada aan marnaba laga fiirsanin dhanka kale wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale shir xasaasi ah ka leh xaaladda cakiran ee ka soo cusboonaatay Soomaaliya kadib markii madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu sheegay in awoodda uu ka xayuubiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaana guud ahaan hadda isha lagu wada hayaa waxa ka soo bixi doono beesha caalamka gaar ahaan waddamada sida tooska u taageero dowladda federaalka. Dhanka kale waxaa wadooyinka aada madaxtooyada laga mamnuucay gawaarida mas-uuliyiinta iyadoo sidoo kale ay ka socoto magaalada dhaqaaqi ciidan oo aad u xoogan lama oga saacad walba wixii dhici doono hase ahaatee waxba layskuma raybanin. Farmaajo waxa uu yidhi awoodda ayaan kaa qaaday, Roblena waxa uu yidhi ma iga qaadi kartid oo awooddayda aniga ayaa iska leh. Dhinaca kale war culus golaha ammaanka qaramada midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta kulan degdeg ahay ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya kadib markii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu soo saaray wareegto uu ku sheegay in uu ku hakinayo awooddii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankani oo ahmid aan caadi ahayn ayaa waxaa lagu eegi doonaa xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah isla markaasina ay bilowdeen doorashooyinka qaranka. Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan horey loo arag abidda oo ah in muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne la doortay ay dhammaatay uuna madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday isbidayo awoodo abuuri kara qalalaasa siyaasadeed isla markaasina waxa uu isku haystaa in weli afartii sano aysan u dhammaanin. laakiin beesha caalamka iyo qaramada midoobay ayaa warqad degdeg ah ka soo saaraysa mar haddii warqad loo jaro farmaajo waxaa qasab ah in uu tartiib isku casilo. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hore u sameeyay isbeddello cadaalad loogu raadinayo kiiska kiraan tahliil taas oo uu si cad uga hor yimid madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas oo khilaaf weyn abuurtay adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa u jeeda in farmaajo uu difaacayo kiiska kiraan tahliil isla markaasina waxa uu diidan yahay ragga garbihiisa taagan in maxkamadda ka soo muuqdaan maadaama gabadha lagu tuhmayo ayaga. madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday madax adag ayaa dhinaca saaray saaxiibadiisa siyaasadda ugu horeeya Fahad Yaasin iyo Xundubeey oo uu xilalkii ka qaaday ra'iisul wasaare Roble. si kastaba xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaa gashay waji halis badan kaasi oo kal hore dalka looga badbaadiyey kadib markii awoodaha doorashada iyo amniga lagu wareejiyey ra'iisul wasaare Roble. si kastaba ha ahaatee mar haddii uu madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku adkeeyo kursiga ama uu talada xun sidaasi ku sii wado waxaa qasab noqonaysa in arrinta ay gaarto awood militari. ciidamadii badbaado qaran waxa ay si weyn u taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble marnaba awoodda kama qaadi karo sharciyan hase ahaatee beesha caalamka ayaa laga warsugayaa in ay dhagta dhiigga u darto madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag ee filaa Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.